دولد سوماليا يا سعادة كوبن وقبطين دالكو وقبح وكيل كميدو وقافريكا يا سوماليا قرالك صبح حفيز كريزلو سارا سوماليا يا لغوشيقين حكومة دا اي دالك كيري داي وكيل كميدو وقافريكا يا سوماليا امباستر فرانسيسكو مديرا وحان عيرين تمندير وحان عيرين تلوع عسكا داي المركاسي وكو ايدي سيني هاينو كبحي شقدي سيس المركان وقالي الرمكالي دالكنا ان لغربين waxa markaasii la faray in uu dalka uga baxo muddo 48 saac gudahood iyadoo markaasii warqada xafiiska ra'iisul wasaaraha ka soo baxday in eedeen loogu jeediyay wakiilka dawladda Soomaaliya waxa markaasii ay u aqoonsatay wakiilka midowga Afrika ee Soomaaliya Danjire ambassador Francisco Madeira in uu yahay shaqsi aan dalka laga rabin isagoona ku lug yeeshay arrimo markaasii shaqadiisa ka baxsan waxana lagu amray in uu dalka si degdeg ah uga baxo dhanka kale xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa ka soo baxday warqad loogu soo horjeestay isla markaana lagu gacan seeray warqadii ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha isla markaana lagu eryay ambassador Francisco Madeira warqadaas ayaa waxay u qorneyd madaxweynaha dawladda federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu bogaadinayaa doorka nabad ilaalinta ee midowga Afrika iyo qaybta libaaxnimada ah ee ay ka qaadanayaan dib u dhiska iyo dagaalkaan kula jirna Al-Shabaab wakiilka gaarka ah ee midowga Afrika ambassador Francisco Madeira iyo danjireyaasha kale ee caalamka waxa markaasii u aqoonsanahay in ay yihiin danjireyaal gudanaya shaqadooda waxaana markaasii warqada ka gudoomay madaxweynaha dawladda federaalka go'aan kasta oo taabanaya xiriirka aan la leenahay dalalka dunida iyo joogitaanka safiirada Soomaaliya ee shisheeye ee dalka waxa markaasii uu yahay mid ku dhisan sal adag ayaa lagu yiri warqadan manajirto ogolaasho ka soo baxday xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda oo talaabo looga qaaday danjiraha manajirto warbixin ay soo gudbisay wasaaradda arrimaha dibadda oo markaasii tilmaamaysay inuu ku kacay ficil markaasii ka hor imaanaya madaxbanaanida dalka sidaas darteed madaxweynaha jamhuuriyadda waxa uu farayaa wasaaradda arrimaha dibadda in ay gudato waajibaadkeeda shaqo oo ay gaarsiiso wakiilka midowga Afrika in go'aankaasi uu yahay mid aysan u dhameyn dawladda federaalka kana soo baxay xafiis aan lahayn awood uu kaligiisa ku gaaro go'aan culayskaas leh siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkeena waa mid ku dhisan sal adag oo aan ku dhisnayn caadifad abaalac iyo sidoo kale dana gaar ah Soomaaliyana waxay ka mid tahay aasaasiyasha midowga Afrika haddaba shacabka Soomaaliyeed waxay ku talinayaan in aan la abuurin khilaaf farle maadaama dalku uu ku jiro xilli doorasho runtii dalku wuxuu ku jiraa xaalad kala guur ah xaalad xasaasiya xaalad maaratay wadanka abaara ka jiraan qalada ka jiraan wax walba ka jiraan maanta Soomaali in ay qabsato ma ahayn waxay ahayd Soomaali shacabka in loo turo in la aado maaragtay waxa Soomaali ay maaratay maanta way rajaynaysaa ah doorasho ayaa Soomaali xal u ah xal kale oo meesha yaalla ma jiro ra'iisul wasaarahana sidoo kale waxa weeyaan waa xilgaarsiin waxay isku haystaan meesha ma yaalaan shacabka Soomaaliyeed waxay sugayaan doorasho in la aado wadankana xaaladda uu ku jiro laga saaro anaa shacabka Soomaaliyeed waxaan rajaynaynaa inuu waxa waaye madaxda Soomaaliyeed ay isfahanto inay tanaasulaan inay waxa waaye dalka iyo waxa waaye dadkaba ay yacni u daneeyaan intaas hadda dalku xaalad xun uu ku socdaa san hadii doorashada macnaheedu ku sii socoto isqabsi ku socda xaalad xun oo ku socda wax kasta qaali noqdo siiba raashinka shidaalka ahaado wax walba hadirtan oo ganacsi qaali uu noqdo cirkuna galan faanti marka anaga waa ka xunna aad iyo aad waxna doorashadaan dhibaato weyn aan fal karnaa aad iyo aad dhibaato weyn aan fal karnaa macnaheedu saada ku sii jirto dhibaato weyn ay maaneeso